madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa mar kale ka hadlay dagaaladii cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada gurceel kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka kuwa maamulka galmudug iyo ciidankii ahlusunna waljamaaca ee magaaladaasi isaga baxay madaxweyne qoorqoor ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay halkaasi kuwii ku dhaawacmay oo u rajeeyey caafimaad wuxuu sheegay in dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ahaa ee ku barakacay colaadii gurceel qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in koox hubeysan oo wadata magaca ahlusunna ay ku soo duushay amniga galmudug islamarkaana arrintaasi ay tahay waxaan la aqbali karin ayna dhowr jeer ay ka dalbadeen gurceel oo ay qabsadeen in ay si nabadahi ay ugu baxaan balse ay diideen sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa tilmaamay in cidna aysan ka ogolaaninin in si sharci darro ah hubka ay ugu dhex qaataan tuulo ka mid ah maamulkiisa wuxuuna ahlusunna uu ka dalbaday in si nabada ay ku raadiyaan waxa ay doonayaan shacabka ahaa shacab weynihii reer gurceel dhibaata waa soo gaartay laakiin geeridu waa yareed shacabka dhib ku filaysa waa soo gaaray barakac burbur hantiyeed waqti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay bannaanka oo guryahoodii looga hayay dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay aynan qaxi karin duruufo kala duwan ku noolaayeen waayeel lahaayeen caruur lahaayeen haween lahaayeen ayaa taa la baday runtii waa dhib weyna soo gaaray reer gurceel galmi weyna soo gaaray waxaan leenahay mar labaad annagoo intii dhibaatana u ducaynayna intii dhaawacantana alla uga baryana alla bogsiiyo intii hantideedii burburka ku gaarana bedel qayr qabaan alla uga baryana intii dhibaato bannaanka ku badatana ku samra waa dhib masoo maray waana la ku soo duulay dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa bulshada ugu qaalisanaaba ahayn kuwii difaacayay dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayay iyo kuwii lasoo qalday ee dadkooda lagu soo salladay oo hooyadood iyo aabahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey inta wiilasheena ahayn walba xataa kuwa soo qalday wiilasheena iyaga xataa la isticmaalayay anoo ognahay iyaga xataa la isticmaalayay runtii wax laga xumaaday ahayd wax la qaadan kara ma ahayn wax la malayn kara ma ahayn waxaan rabaa waxaan wada ognahay inaan isku daynay inaan waddo kasta u marnay inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay inaan ku qancinno inaan ku qancinno inay qaataan inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culummo waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta waxaan la xiriirnay bulshada dadka waxgaradka jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay usoo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradi ahayn ka baxa magaalada aada qabsateen oo kusoo duusheen ka joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka malihidin xaq gaar ah shalay sida la xusay nimankaa wadaadada ah waxaysan galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal ummaddaa ka hareen
markay qaateen oo kuraas u soo qoreen deero iyo dad kuraas soo dooro lahaa oo iyagu u soo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad heer galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda aysan soo dooran bay yidhaahdeen sidaan rinno maaha. hadalkan ayaa waxa uu madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor uu ka sheegay kulan xalay magaalada gurceel uu kula qaatay maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada.